wadada dhulkeeno habeenka ay gilgilate guddidi heshiise golaato radde sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed maanta waxaan idiin haynaa warbixin kooban oo aan idin ka soo gudbinayno madaxweynaha mustaqbalka qaar ka mid ah iyo magaalo kaasoo aanu su'aalo kooban ku weydiin doono madashan waxaad ka odhan lahayd wasiirada iscasilayd iyo wasiirkii madaxtooyada xirsi xaaj cabdi waxaad ka odhan lahayd waxaad u soo jeedin lahayd horta aad baad mahadsan tihiin dhammaan aad baan uga salaamay shacabka soomaaliland dalkastay joogaan waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaya dhammaan mid allaale ninkiisa casiya waan soo dhoweynaya waayo shan sanoo dulmiya xaarana fuso qabyaalad wax walba raggaas wayna bareen maanta haddii maski ka soo baxay madaxtooyada waan soo dhoweynaya ta kale isacsila taga hala xisaabtamo waxaan leeyahay hala xisaabtamo oo ninkaasi lacagtigdo lacagti wadada ceergaabo iyo kharadaadku ka galay wadanka hala xisaabmo maxkamadaa la soo istaajiyo waa xirsi baan sheegay anugu waad ku mahadsan tahay gudoomiye waxaad ka odhan lahayd wasiirkii arrimaha dibadda maxamed biixi yuunis maxamed biixi yuunis retire oo ay u daalo wadanka iska yimi oo inuu iska shaqaysto inta ciidanka iska taagi doonayso dad kale oo muhiima wadanka albaabna ma furi karo albaabna ma xidhi karo cumar cabdi qaalib baa horo yiri ariga sacuudi carabiya waan ka xinay haddana waa maalinta dambena madaxtooyada wuxuu soo doontay madaxweyne waxaan waan iswada garanaynaa filinkeenna su iska soconaya madaxweynahan wuxuu xidhi karaa ama jirto dad kale kulmiyona muuse biixi baa ku shubtay maxaad ka odhan lahayd gudoomiye guusha muuse biixi maanta u soo hoyatay iyo ilka ka qubistii uu nimanka ilkaha ka qubay wallahi billahi waan soo dhoweynaya guushaasoo maskii weynaa waa dumaska madaxtooyada ka soo saaray aad baan usoo dhoweynaya guushina guul aanay dumar ka dambeyn guul horta maaha muuse biixi guushiisa waxaa ka dambeysay inaadeerti waa ku shubtay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna waxaan ku weydiin lahay waa maxay kelmadaada maantu aad kula talin lahayd dhallinyarada mustaqbalka jiilka saddexaad ee somaliland isugu koraya maxaa lagaa faa'iidaa maanta bal kelmadaada waa maxay doorkan waa doorkeenni wadanka aynu qabsanno wadanka aynu u shaqayno aynu difaaco aynu cadowga ka ilaalino marka kelmadaada maanta waxa weeye dhallinyarada ha dadaasho dalaal maaha waaba dadaalan anu walba gurigii ku dhex taagan yahay waxbarashada kasoo dhameeya jaamacad kusoo dhameeya balka ku qabtaa odayda jira hortaagan odayaasha booska kelmadaada waa odayaasha booska habaneyaal meesha habaneyaal ay khaliigo anigoo ah kamara editorka kameramaanka inanka kamarada soo gudbinaya odhaahdeedu waxa weeyaan basaska maanta ka banaanaaday somaliland inay dhallinyaradu ku boodaan si ugu dhaqsaa badan wasalaamu calaykum waalasalaam ala markii ay gabdhowde gafanu ku naaxay gaddada ku yaale gabarraydu cunaysay markii ay gabdhowde gafanu ku naaxay gaddada ku yaale gabarraydu cunaysay gubannimadu iday ilma gabax ka siisay ubka soo urteeno gubannimadu iday ilma gabax ka siisay ubka soo urteeno